dawladda Mareykanka oo dhawaan sheegtay in ciidamo ka tirsan dalka Eritrea ay qayb ka yihiin dagaalka laga soo horjeedo xoogaga TPLF ayaa waray soo saaray waxay kaga talabodeen dawladdaasi in ay ciidamadeeda sida ugu dhaqsaha badan u kala baxdo waqooyiga dalka Ethiopia. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in ay haboon tahay in Eritrea oo la xaqiijiyay ciidamadoodu ay ka barbar dagaalamayaan kuwa dalka Ethiopia ee dagaalka kula jira Tigray in ay iska baxaan dalkaasi. Dhowaan ayay diblomaasiyiin u dhashay dalka Mareykanka waxay sheegeen in ciidamada Eritrea ay ka soo tallaabeen xadka kala qaybiya labada wadan, halkaasna ay ka wadaan dagaal. Horaya ismaamulka deegaanka Tigray ee talada laga tuuray waxay u ku eedeeyeen Eritrea inay soo gashay dhulkooda. Dhinaca kale, guddiga badbaadinta caalamiga ee marka magacooda la soo gaabiyo loogu jeedho IRC ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in 4 qof oo ka mid ah shaqaalahooda lagu dilay xiraaq qaxooti oo ku taala deegaanka Shire ee waddanka Ethiopia, gaar ahaan dhulka Tigrayga. Waxa ay IRC sheegtay in ay aad uga xun yihiin falka si lagu dilay 4 qof ee shaqaalahooda ka tirsanaa jiray. Labada dhinac ee dagaalku ku dhex marayo dalkaasi ayay ugu baaqeen in ay sida ugu dhaqsaha badan u joojiyaan xabadda, sidoo kalena ay xil weyn iska saaraan sidii loo badbaadin lahaa dadka qaxootiga ah iyo waliba dadka gargaarka u fidinayaba. Geesta kale, xukuumadda federaalka Ethiopia ayaa sheegtay in kolonyo baabuur ah oo sida cunto ay u dirtay magaalada madaxda gobolka Tigray ee maamulkiisa talada laga tuuray. Xafiiska ra'iisul wasaare Abi Axmed ayaa sheegay in 30 baabuur oo kuwa xamuulka ah oo sida 12,500 oo kiish oo midkiiba u yahay 100 kilo ay gaareen magaalada Makalla, sidoo kalena wadada ay ku sii jiraan 7,000 oo kiish oo daqiiq ah. 3 baabuur oo kale oo sida dawooyin ayaa la filayaa in iyaguna ay gaaraan magaaladaasi, waxaana loo qaybin doonaa Sabtida sida lagu sheegay warbixintaasi. Dawladdu waxay sidoo kale beenisay eedeymaha in gargaar bini'aadamnimo ee gobolka loogu talagalay uu hakiyay dagaalka socda. Waxay sheegtay dawladdu in gobolkaasi sida lagu gaarayo ay ku habboon tahay in lagala tashado xukuumadda federaalka Ethiopia. Saraakiisha qarabada midoobe ayaa toddobaadkii hore sheegay in dagaalku uu weli ka socdo meelo badan oo gobolka ah, taasina ay hakad gelisay dadaalka gargaarka lagu gaarsiinayo dadka. Deegaanka Tigreega ayaa waxaa ka qaxay 400,000 oo qof, kuwaas oo u kala jeestay wadamada Eritrea iyo dalka Suudaan. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.